Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan saaxiibayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, waad salaamantihiin. Barnaamijkan soo socda waxaa iska kaashaday walaalihiinoo kale ah, Asheikh Cali Cabdulqani, oodu garanaysaan Cali Khadaar, iyo anigoo ah Maxamed Maxamuud Maahir. Waa farsamadii walaalkay Cali Khadaar, soo saaristii kanaalka ama janalka Cali Khadaar. Haddaba, ku soo dhowaada barnaamijkan oo ku soo qaada doono qiso aad u cajiiba. Sidaan wada ognahayba, howlaha dunida laga qabto way kala duwan yihiin. Qof baa ah beeraley oo abuurka ka shaqeeya, qof baa ah mid suuqa jooga oo ganacsi ka shaqeeya, mid baa ah darawal, mid baa ah dawaarle, mid baa ah waxaa, yacni howlo kala duwan. Qisadeenna maantana waxay ku saabsan tahay tiro raga oo saaxiibo ah, ahna ugaarsadayaal. Mar mararka ka mida ayaa la iskugu yimid guri uu lahaa mid ka mida iyaga. Muddo markii halkaasi lagu sheekaystay, la qoslayay, la faraxsanaa, ayaa go'aan lagu qaatay in ugaarsi la aado. Hadda qalabkoodii ayay diyaarsadeen, albaabka guriga ayay ka soo baxeen, kadibna way soo xireen. Socod ayaa la bilaabay iyo in duurka la aado si loo soo ugaarsado. Wixii la soo socdaba duurkii ayaa la soo gaaray. Muddo markii la soo ugaarsaday ayaa meel iskugu yimid. Markii xoogaa la nastay ayaa mid iyagii ka mida duurka aaday, wuxuuna tegay meel aan iyaga sidaa uga fogeyn. Xilli salaad ayay ahayde, salaaddii ayuu galay. Isagoo salaaddii ku jira ayaa waxa uu maqlay asxaabtiisii oo buuqaysa. Weliba aad uguma uusan fogeyne, wuxuu maqlay wax u eg inay ordayaan ama ay kala carareen oo kale. Dabcan salaaddii kama uusan bixin oo waa uu sii watay. Wax yar kadib, isagoo salaaddii ku jira ayuu haddana maqlay cod cabsi leh oo gadaashiisa ka yeeraya. Dhaqdhaqaaqa xayawaan soo socda oo kale ayuu dareemay. Sawaaba libaax gadaashiisa ka yimid. Libaaxii ayaa bilaabay inuu ninkii u soo dhowaado geesihiisa warwareego oo welibana uu ururiyo. Dabcan qof libaax arkay waa u cabsanayaa, balse ninkii isma dhaqaajin. Niyaddana wuxuu iska yiri Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku badbaadiyo ayaa laga yaabaa, ee salaadaada ku sii jir. Salaadiisa ayuu sii watay, ducada ayuuna afka ku hayay. Markii uu salaadda ka baxay ayuu gadaal eegay, se libaaxii maba joogo. Wuu yaabay, geesaha buu eegay, wax libaaxaba ma joogaan. Libaaxii mar hore ayuu iska tegay. Nimankii asxaabtiisa ahaa ayaa soo raadiyey. Markaabay halkii ugu yimaadeen, waxay ku dhaheen war miyaad waalan tahay, ma libaaxa aan ka cararnay ayaad u joogtay meesha oo salaad ku tukanaysay. Markaabuu yidhi, anigu waxaan ka cabsanayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo ah allihii iqalqay ee iuumay, kamana cabsanayo alle subxaanahu wa tacaala wax ka soo haray. Intaa kadibna waxa ay u hayaameen ama ay u kaceen guryihii ay ka imaadeen, kana soo ugaarsi tageen. Haddaba walaalayaal, qisadan waxaan ka baranaynaa in aadan ka cabsan wax alle subxaanahu wa tacaala ka soo haray. Sidoo kale waxaan ka baranaynaa in alle subxaanahu wa tacaala uusan dayacaynin qof dartiisa u cibaadaysanaya. Haddaba waxaan alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu iimaankeenna ka dhigo mid xooggan, inuu noo dhaafo dembiyadeenna, inuu salaadda qalbigeenna ku dejiyo, in ay salaaddu noqoto indhaqabowsigeenna. Haddaba waxaan idin leeyahay, ku xoojiya iimaankeenna xaqa iyo wanaagga ood raacdaan, xalaasha ood quudataan, xumaantana ka fogaada, xaaraantana ka dheeraada, ilaan xurmadiina iyo sharaftiina ayay ku dheelaysaaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.